iyo barwaaqada anam allahu qabooba itna sirmano laga jabo nafaqada la hariste ebay miyadana urole mafayda ku jaxaro rajaan nusqaamayn kuguna wilaysi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuhu. Waan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Caalamiga ah ee Kalsan Studio Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Subax Wanagsan. Oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada saaka waa Khamiis. Waa 23ka bisha 12-aad December sanadka 2020. Qodobada maanta aan idinayna waxa ka mid noqonaya wasiirka tirsan xukuumadda Madagaskar waxa uu dabaalanayay muddo 12 saacadood. Sababtu waxay tahay waxa la soo dhacday diyaarad waxayna ku burburtay diyaaradda badda dusheeda, laakiin waxaa la sheegay in uu saaciday mid ka mid ah kuraasta ku dhegana diyaaradda. Wuxuu dabaasha bilowday saacaddu markay ahayd 7:30 ee habeennimo, wuxuuna dabaalanayay ilaa 7:30 ee subaxnimo. Waa arrin la yaab leh. Barnaamijka qodobada kale ee saakaan idinku wehno waxaa ka mid ah labo walaalo ah oo loodooda dhaqdo, haddana TikTok caanka ah aaladan badi ay isticmaalaan dadka dunida. Kili iyo Nema waxaa wala walaala ah qabiilka Maziya ayay u dhasheen, haddana lo'dooda ayay dhaqdaan. Waxay jecel yihiin Bollywoodka. TikTokga waxaa isticmaala qof walba oo shaqadiisa ku mashquulsan, qaar iyagoo goobooda ganacsiga joogana laga yaaba inay muuqaalo soo duubaan, qaarkood iyagoo gawaaridooda kaxinaya, qaarna hadda waxaa arkuna iyagoo lo'dooda dhaqanaya inay TikTok-o. Waa taa warbixintaas barnaamijka iyo qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac lasoo dhaafay ayaa qayb ka ah, iyadoo xalay magaalada Boosaaso oo mar kale dib ugu bilowday dagaalka u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa PSF. Waxaana saakay sida wararku ay sheegayaan ka socda magaalada Boosaaso barakac xoogan oo ay sameynayaan dadkii ku haray magaalada Boosaaso. Wararkaas ayaa daawad doontaan inta uu barnaamijka Subax Wanaagsan uu socdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkii khaaska arrimaha UK. Qaybta ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Koobka Carabao Cup ayaa xalay la ciyaaray iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Leicester ay ciyaareen ciyaar aad u xiiso badan. Liverpool ayaa soo laabasho cajiib ah sameysay ciyaarta 90 daqiiqo ee lagu talagalayna barbardhac ayay kusoo dhamaatay oo 3-3. Minamino iyo sidoo kale Diego Jota iyo Chamberlain ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydii u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, rigoore ayay ku badiyeen. Waxaana la sameynayaa isku aadka semifinaalka ee koobkan, waxaa fooda isdari doona kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Arsenal, waa laba koox oo waaweyn. Tottenham iyo Chelsea-na waa ay saaleeli doonaan oo ciyaar aad u xiiso badan ayay ciyaari doonaan, iyadoo finaalka lagu ciyaari doono garoonka xulka qaranka dalka England ee Wembley Stadium ee ku yaalla magaalada London. Barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Mar kale daawadayaal, u diyaar garow barnaamijka Subax Wanaagsan oo dhammaystiran uu soo saaray Axmed Xasan. isku soo noqod wanaagsan meel walba joogtaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinkaas, marka hore ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Sucdi ayaa soo koobaysa. Ciidamada booliiska maamulada Puntland iyo galmudug ayaa xalay xaafadaha Gaalkacyo, waxa ay ka sameeyeen howlgal amniga lagu sugayo. Ciidamada ayaa mid u baarayay gaadiidka iyo dadweynaha magaalada, waxaana wadajir u sameynayay booliiska saldhigyada Gaalkacyo ee labada maamul.
مسؤولين كترسن قل مدوغ وهقامل ايه قدوميها قبل كمدوغ عبد الرحمن علي ديريه ايه بوقشوكو تاقي عيدان كهول قلادة سمينيين قدوميها قبل كمدوغ عبد الرحمن علي ديريه وزير كورفافين تقل مدوغ احمد شرف لقلي ايه سلطان عبد ناصر جامع سيد ايه بوقاديي عيدان كشاقضة بلشده يوهيان وحاين ودجير اوغهر تاقيان عيد كستا او سمينيسا امني دارو magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxa markale dib uga qarxay dagaal u dhaxeeyay dhinacyadii hore ugu dhawaaqay xabad joojinta iyadoona dhamaan dadaaladii iyo sidoo kale balamihii la kala qaatay noqdeen wax kama jiraan markalena waxa ay dirirtu u bilaabatay si hore xaalada shacabka boosaaso ayaa markale dib ugu laabtay xaaladihii ay malmahan dhax maquranayeen ee dagaalka qaxa iyo kala cararka ahaa waxaan si toos ah xal u bilowday xabada iyadoo labada dhinac ay shalay ku dhawaaqeen xabad joojin ay jabiyeen isla markaasina magaalada ay qabsadeen daryanka rasaasta isku adeegsanayeen ciidamo gaar qaata madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ee uu hoggaamiyo Diyano sawiray iyo muuqaal xalay laga qabtay gudaha boosaaso ayaa muujinaya dadka shacabka ah oo xalay saq barkii bilaabay qax iyo kala carar si ay u helaan gabaad iyo meelo ay kaga badbaadaan rasaasta habuuga ah ee guryahooda ku habsaneysay caruur waayeel iyo haween ayaa xalay ka barakacay xaafadihii ay ku sugnayeen waxaana sidoo kale la soo wariyay dhowr guri oo ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo hubka culus ay ku dhaceen dagaalka ayaa saaka markala sii xoogeystay waxaana xabadu ay kool ciisa xaafado kamida magaalada boosaaso gaar ahaan dhanka magaalada ay ka joogan ciidanka BSF ta wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno magaalada ayaa tilmaamaya in wali dagaalku uu soconayo sidoo kale lama xaqiijin karo qasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka waxaana adag in loo ogaado tirada rasmiga ah ee waxyeelada ka soo gaadhay maadaama wali dagaalku uu soconayo ayna dhinacyadu isku kala harin dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay war rasmi ah ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kaas oo dhaxay ciidanka daraawiishta iyo kuwa BSF ta ee Puntland war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tiraysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso kaas oo sababay dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan qoraalka ayaa baaq loogu diray odayaasha dhaqanka Puntland iyo isimada maamulkaas waxaana loogu baaqay in si degdeg ah u joojiyaan dagaalka lana abaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara madaxweynaha dawladda mudaxilheenteeda ee dhamaatay maxamed abdullahi farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tacsiil diray ehelada qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan waxa uu dadkii ku dhaawacmay Alla uga bariyay in caafimaad degdeg ah u siiyo ugu dambeyntii farmaajo ayaa waxa uu dhiirigeliyay dadaalada nabadeynta iyo wada hadalada ku dhisan ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee isku taagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna deyn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland dagaalka ayaa ka socda Puntland gaar ahaan boosaaso waxaana qasaare badan uu dhaliyay dagaalkaas tariska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa ka hadlay dagaal ka socda magaalada boosaaso ee u dhaxeeya ciidanka Puntland iyo kuwa BSF ta tariska Africom ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin colaada boosaaso isla markaasina ay sababi karto inay fursad helaan agagaxisada sida lagu yiri qoraalka BSF ta waa ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka argagixisada waxaan ka walaacsanahay in iska hor imaadkani ay hoos u dhigaan awooda BSF ta iyo in kooxaha argagixisada ay fursad u helaan inay ka faa'iideystaan ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay Mareykanka taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa taageero dhaqaale iyo mid military waxa siiya ciidanka BSF ta kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish sida lagu yiri warbixintan wasiir ku xigeenka arimaha dibadda Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in dawladda Ethiopia ay sandeynaynin in gobolka Tigray ka bilowdo howlgal si ay u baxsadaan kooxda TPLF
مستر ردوان او شرحات که بحینه یه حالا دا ایثوبیه که جرتا یا او شاگه سفیر دا فردی گودو یه های مگاره دا اتصابا این عیدن کتی بیهر ایف ای سنسین نبادا او گا بحین گابیه ای هستین بلس جبوینی لکلمین سیکستبا ها تا دولا دا ایثوبیه یا شاگتا این آن دورینین این هولگل ملتری او بلاران کسم ایان مگالوین که گوبل کتگره سیدو کلوحا او شاگه این دولا دو ای گودن دون تو واجبات که دکو آدن ایلالین تو مدنیمد دلکا اسلامر کانا ای حق اولی ده های این عیدن که فدرال کلگیو دمان گوبل دلکا او کجیرو گوبل کتگره دنجیرهان او قدبت نعی بادن تابن ایسی او جهدیی دبلوماسیین تا ایا که هلی اری مدورا او ای کمی تا های باقی تو دوات که هوری قرمه دن بیدوبه سو ساته او احا این لدی سو هایت دن که خوخ آدنه ها دنجیر ردوان ایا شرح ایی سیده ایوگو سو هر جستین باریتان که هر دعا ای مرکله کو علیه سیدی دل کیسا اوگو سو هر جده گو آنکاس وحل اخباری کرماهن ایتوبیان وحوض شقین اح لما یالن دونن که وحداسی وزیر کو حگین که عریمه دیبد دا ایتوبیا او شرحات که بحینه یا حالت دا بین آدنی ما یک جرت وقوی که ایتوبیا ایا شاگی این عیدامدو ای کود دالیان سیدی گوبل کتکره او گرسین لحاین معاوینو بل سعید مادا تی بیال افی ارنتان حقل داعین ایسو. مرکد دولدو ای کود واقضی حبت جو جین تا حلکا دینا بشی جون ای ساند کی هره کوح دا تی بیال اف ای کود گرد ریستای اینی قادتو تلاب اللمی دا تاسو کنتی لباتوین هرلی وحاو انتاسی کسی دارین ارنتان ای عروین کدالتی اسلامر کاسینا عره ای که ده حبورتی بلشوین که او ای بلابین تی بی ال اف سی او سو دا بولان گبلا دا دلک کلی وحا کلو و انتا سی شیگی این وح لگه حماده ای تهی که آموسنان تا بیش عالم که ای افدوب که کوحده تی بی ال اف ای افدوبین کن ای تومن بابور سی دی گرگار که سی دا او شیگی این ای سامین نکو یالا تی گرگار کی آن لور دا میسترین قرم دا میدوبه ای شیگت این بقلال کن او قف ای کو برکعینه دقالة كسو عدو ودن كا إثوبيا كوهدة تي بيالي فايانا لغا ساري غوبالة عمفرتي عمحارتا او دن كودا إشيغين إن إياغي سغبحين ورقادة تدوبات كي هوري او قرين تي بيالي بقرمد ميدوبي ايا وحاي كوباقين إن حبد جو جين لسميو حدي دا وضيالن تسان كودا فن ورقكي بوده يعالم كبالي من كان عنيغن ورق خاص كاري مهيوكي كيسس كا مالي لهاي COVID-19 بغرطوية دا مدوبي اي يوكي عيا كورو دافاي بقل كون مركي يوغو ريسي ترو يكي يوغو دنبيي اي دولة دا عيا سيدا سي موجين ايا إلا بقل يليح كون بقل لباتان إلا بحالة دو دا يالغو دا واقعي مالين تي أربعة دا وانا عابقي يوغو دنبيي اي دولة دا يوكي اي كود دا واقعي kiisas kan ayaa yimid tan iyo markii uu cudurkan u bilowday dhamaantoodna waxay soo baxeen tan iyo 15kii bishii December ee sanadkan wadarta gaaraysa 8000 wadar gaaraysa 8000 iyo 8 qof ayaa ku jira isbitaalada kuwaas oo qaba cudurka loo yaqaan coronavirus waxana isbitaalada loo gudbiyay maalintii talaadada waana tii ugu sareysay tan iyo 22kii bishii November laakiin hoos ayay u dhacday heerkii ugu sareeyay si kasaba noqotee isagoo la hadlaya talaadadii ra'iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu diiday inuu meesha ka saaro soo bandhigida talaabooyinka cusub kadib ciidda Christmaska oo si degdeg ah u faafo kala duwanaanshaha Macron waxa jira 104 dhimasho oo la soo sheegay 28 maalmood gudahood kadib markii laga helay baaritaanka COVID-19 ee la sameeyay maalintii Arbacada rekordka 968,665 xoojiyasha iyo sidoo kale qiyaasaha saddexaad ayaa la soo sheegay maalintii talaadada iyadoo 6.5 milyan ay ku jiraan isbuuci la soo dhaafay oo kaliya tirada kiisaska la soo sheegay maalinlaha ee maalintii Arbacada ayaa tii ugu sareysay tan iyo markii ay baaritaanku ballaaran ay bilaabeen bishii May ee bilihii May iyo sidoo kale June ee sanadkii hore tirada ugu sareysa ee isbitaalada la saxiyay heerarkii labaad ee horaantii sanadkan ayaa ahaa 39,204 Janaayo taasoo ku dhawaad 5 jeer ka sareysa heerarka hadda jira si kastaba ahaatee isbitaalada iyo sidoo kale dhimashaduba ay ka gaabiyaan in lagu muujiyo tirooyinka iyadoo guud ahaanba isbeddel lagu arkay kadib markii kiisaskan ay bilaabeen in ay kor u kacaan daraasado hordhaca oo ka yimid Scotland iyo sidoo kale Koonfur Afrika ayaa u muuqda inay muujinayaan
أومكرونكا إن لغا يابو إنو كقفيف سن يهي نوعيدة كلا إيادو داد يرنا أيو باهيهين داوين إسبتال فلنقين كلا أو بلاران أو كسابسن درنانت أومكرون أو كسعوطا ما يسمسي هاي دامانك عافماتك أيوكي أيا لغو دا إن لباهيو مالمها سوسعودا iyadoo dadka ku nool dalka Britain ay ka warsugayaan warbixinta ka soo bixi doonta hay'adda dhanka amniga caafimaadka u qabilsan UK hadintaas ay ugu gudubno waxaan eegi doonaa sheekada ku saabsan wasiirka tirsan xukuumadda Madagascar ayaa la sheegay inuu dabaalanayay muddo 12 saacadood kadib markii naftiisa uu badbaadinayay wasiirkan ayaa la sheegay inay burburtay diyaaraddu la socday kadib iyagoo isku dayaya in ay sameeyaan howl badbaadin ah 39 qof ayaa geeriyootay sida ay booliisku ay sheegeen asiga ay sheegay wasiirkan oo dadiisa lagu sheegay 17 sano jir ayaa la sheegay inuu dabaalanayay 12 saacadood markii uu soo naxay kadib ay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay laakiin aysan jirin wax dhaawac oo soo gaaray marka laga reebo qabo fara badan oo dareemay maadaama 12 saacadood uu badda ku jiray dabaasha waxa ka saacidaya mid kamid ah kuraasta diyaaradda ku dhaganeed oo la sheegay inuu dalabsab inuu dul salbeenay biya warbixintan hadaba aynu weeg wasiirka tirsan xukuumadda Madagascar ayaa sheegay in uu dabaashay muddo 12 saacadood ah si uu isku badbaadiyo kadib markii diyaaraddu uu la socday ay ku burburtay badda xilli ay ku guda jireen howlgallo samata bixina maahan waqtigii aan dhiman lahaa ayuu yiri Zergel oo ah wasiirka booliska oo uu daal badan uu ka muuqday kadib markii uu soo roonaaday laba sargaal oo kale oo dhanka ammaanka ah oo la socday diyaaradda helicopterka ayaa sidoo kale ka badbaaday shilka kooxdan ayaa indheen ku sameynaysay deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi oo ay ka degtay doon nooca rakaabka ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhimatay shilka sida ay saraakiishu sheegeen madaxweynaha dalkaas ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu u baroordiiqayo dadkii ku dhintay shilkaas waxa uuna sidoo kale u ammaan u jeediyay Mr. Gale iyo labada sargaal ee kale oo gaaray magaalo xeebadka ee Mahambo ma cadda sababta uu shilkan u dhacay laakiin Mr. Gale oo 37 sano jir ah ayaa sheegay in shilka kadib uu dabaashay 7:30 habeenimo ilaa 7:30 subaxnimo isagoo u socday magaalada Mahambo waxa uu sheegay in uusan wax dhaabac soo gaarin balse waxa uu intaa ku daray in uu qabow badan uu dareemayo waxaan jeclaan lahaa inaad sii dayso muuqaalkan si ay qoyskaagu u arkaan asxaabtayduna ay u arkaan xubnaha dowladduna ay u arkaan waa noolahay waana wanaagsanahay ayuu yiri Mr. Gale oo la hadlayay dadka deegaanka Mahambo taliyaha booliska ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Mr. Gale uu adeegsaday mid ka mid ah kuraasta helicopterada sida qalabka sabeynaya wuxuu kaligiisa lahaan jiray adkaysi weyn xagga isboortiga wuxuuna sii waday ciyaaraha isagoo wasiira sida in uu 30 jir yahay ayuu yiri Mr. Ravri Mr. Gale ayaa 30 sano ka tirsanaa booliska kahor inta aan xilka wasiirnimo loo magacaabin bisha Agoosto ee sanadkan haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno warbixintaas hadaba maxaa ka taqaanaan walaalaha lo'dooda dhaqda haddana caanka ka ah TikTok warbixintan aynu eegno daawadayaal iyagoo xiran labis dhaqameedka qabaailka Maasiya oo ay ku hareeraysan yihiin lo'da ayay kill iyo sidoo kale tonema oo walaalaha ah isku diyaarinayaan inay duubaan muuqaalkoodii u dambeeyay taleefannada casriga ayaa lagu rakibay meel dhowr mitir u jirta gurigooda oo ku yaala Madu oo ah tuulo yar oo ku taala bariga Biwan ee dalka Tanzania magaalada ugu dhow oo la yiraahdo Lugoba waxa ay u jirtaa masaafo muddo saacada loogu soconayo tuuladooda oo korontada ka maqan tahay kili waxa uu soo booqdaa magaalada Lugomba maalin kasta si taleefankiisa uga dabeysto kili oo 22 jir ah ayaa waxa uu isku hagaajinayaa kaamirada horteeda waxa uuna la taagan yahay walaashiis Neema oo 23 sano jir ah gadaasheeda marka uu muusiga bilaawmo walaalahan ayaa si fiican uga ciyaaraya qoobka ciyaarka heesaha ugu caansan Bollywoodka dhowr bilood ee la soo dhaafay muuqaaladooda ayaa qabsaday baraha bulshada ee India oo dhan muuqaalkoodii ugu caansanaa ee bariga Rahadan ayaa maalmo gudahood
waxaa lagu daawaday 1 milyan oo qof. Jilaaga asal ahaan u qaatay heesta ee Juban Nutrial ayaa ka yaabiyay walaalaha kadib markii ay ka qayb qaateen wareysi toos looga qaadayay mid ka mid ah idaacadaha India. Waxa muuqaalkooda laga baahiyay Mindu, halkaas oo inta badan dadka tuulada aysan lahayn taleefannada casriga ah, balse Kili iyo Neema weligood kuma aysan fikirin in muuqaalkooda uu gaari doono malaayiin qof oo ku nool India iyo adduunka oo dhan. Bilowgii waxay ahayd madadaalo uun, weligeen kuma fikirin sidaa nolosha inay noqonayso, ayuu yiri Kili. Haddaba marka aan ogaanay aragtida iyo jawaabaha dadka reer India, aad ayaan u naxnay. Dhiirigelinta muuqaaladooda waxa ay ka mid ahayd jacaylka ay u qabaan filimada Bollywoodka, kuwaas oo Kili uu markii u horeysay daawaday markii uu aaday iskuul ku yaala caasimada Todoma. Kastaba aanoonan garanaynin luqadda, isaga iyo walaashiiba waxay naftooda bareen inay ku heesaan Hindiga. Tan iyo markii aan yaraa, waxaan ka daawan jiray filimada Bollywoodka shaleemooyinka maxalliga ah ee Tanzania. Waxaana jeclaaday filimada iyo heesaha. Markaad wax jeclaato, way fududahay inaad barato, ayuu yiri Kili. Waxay igu qaadatay dhowr maalmood oo keliya inaan barto ereyada. Kadib marka aan ku celceliyo heesta, xitaa ka hor intaanan fahmin waxa heestu ku saabsan tahay, waxaan ku xiraa muusikada. Markii hore isaga oo keligii ayaa soo bandhigi jiray muuqaalada, balse markii dambe walaashii Neema ayuu ku soo biirtay iyadoona la wadaagto xiisaha u qabo Bollywoodka. Marka ay walaalkay uu iga xusaday inaan muuqaalada la sameeyo, waan diiday markii hore sababtoo ah aad ayaan uga xishoonayay in kaamirad hor imaado, ayay tiri Neema. Laakiin markaasi waxaan bilaabay inaan la qabsado. Waa wax la yaab leh, waxa dhacay weligeen kuma fikirin maalin sidan oo kale inay imaan doonto. Labadan walaalaha oo markii hore maalmahooda ku qaadan jiray dhaqashada lo'da iyo beerashada ayaa hadda waqtigooda ku mashquuliya iyaga oo wareysi siinaya TV-ga iyo raadiyaha ugu weyn India. Waxay sidoo kale helaan soo jiidasho la mid ah tan xidigaha TikTok ugu caansan Tanzania. Ciwaankooda TikTok ee la xaqiijiyay ee Kili hadda waxaa ku xiran 1.8 milyan oo qof, wuxuuna Kili furay akoonkiisa wax ka yar 1 sano ka hor isagoo ka maqlay abkan asxaabtiisa. Neema ayaa markaasi kadib samaysatay akoonkeeda Instagram-ka, kaas oo haatan ay ku xiran yihiin ku dhawaad 65,000 taageerayaal ah. Laakiin iyada iyo sheekada guushooda baraha bulshada ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Qoyskooda iyo dadka kale ee tuulada wax fikrada kama haystaan ciwaanadooda cusub. Dad badan oo halkan jooga ma haystaan taleefannada casriga ah, mana yaqaanaan baraha bulshada. Xitaa Neema wax badan kama fahanto. Way ku raaxaysataa laakiin ma garanayso saameynta ay baraha bulshada leeyihiin, ayuu yiri Kili. Qof walba aad buu u wareeray oo la yaab ayay ku noqotay markii ay saxafiyiintu bilaabeen inay tuuladan yimaadaan. Markii hore qoyskaygu waa ay la yaabanayeen sababta aan u heesayo oo aan u dheelayo, laakiin aan lo'dayda haddana u ilaalsanayo. Wax badan oo ay bilaabeen inay fahmaan inaan sameeyo wax wanaagsan. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Liverpool iyo sidoo kale Leicester ayaa ciyaar aad u xiisa badan dhex martay, sida oo dhaca barnaamijkan idinkugu sheegay. Ciyaartaas runtii waxay ahayd mid goolasha ay ku hormariyeen kooxda kubadda cagta ee Leicester, hase yeeshee ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa muujiyey dadaal dheeri ah oo ku aadanaa inay dib ugu soo laabtaan ciyaarta. Ciyaartuna 90 daqiiqo ee lagu talagalay waxay ku soo dhammaatay 3-3 oo barbardhaca. Sida sharcigu ahaa waxaa la dhigay gulkulaad ama rigoore, waxaana 5-4 ku dhaliyay ama ku badiyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Boortiyeriga ama golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool keedka ku jiray ama boortiyeriga labaad ayaa laba gool ka badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Goosha ugu dambeeyay lagu qoysiyay Leicester waxa u dhaliyay ciyaaryahanka Portuguese ka soo jeeda ee Diego Jota. Hadaba isku aadka Carabao Cup ayaa la sheegay. Liverpool waxa ay ku aadan tahay oo ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Chelsea oo badeysina waxa ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaartaas ama finalka ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Wembley ee ay ku ciyaarto xulka qaranka dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa la ciyaari doonta Liverpool halka Chelsea ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham semi-finalka Carabao Cup. Kulamada semi-finalka waxa la ciyaari doonaa laba lug, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo in laga dhigo hal kulan. Lugta koowaad ee kulamada semi-finalka waxa la dheeli doonaa 3 bisha January, halka lugta labaadna la dheeli doono 10 bisha Janaayo. Halka finalkana lagu ciyaari doono garoonka Wembley 27 bisha Febraayo sanadkan. Kulanka London Derby ee u dhexeeya Chelsea iyo Tottenham waxa uu noqonayaa ku celiska finalkii 2015, markaasoo goolal ay kala dhaliyeen John Terry iyo sidoo kale Diego Costa ay Chelsea ku badisay. Liverpool ayaa tartankan ku guuleysatay 8 jeer, laakiin kuma aysan guuleysan tan iyo sanadkii 2012, halka Arsenalna aysan ku guuleysanin tan iyo sanadkii 1993. Kooxda koobka haysata ee Manchester City oo 4 sanadood ee ugu dambeeyay ku guuleysatay waxa wareega 4aad ku soo reebay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Liverpool ayaa gool soo laabashay cajiib ah ka gaartay Leicester kulankii 8-daad, kaas oo ku dhamaaday barbaro 3-3 90-daqiiqo ee ciyaarta ka hor inta aysan ku badanin rigoore 5-4, iyadoo gool haye Colin Keller oo badbaadiyay laba rigoore koor inta uusan Diego Jota dhalalin rigoorada guusha. Kooxda ay la ciyaarayaan semifinaalka waxa ay habeen hore ay kasoo badisay Sunderland oo 5-1 ay ku soo xasuuqeen. Chelsea waxa ay laba gool oo soo daahay ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Brentford, iyagoo ugu mahadcelinaya goolka uu iska dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Pintus Johnson iyo sidoo kale rigoore uu saciyay ciyaaryahankooda Jorginho. Tottenham way semifinaalka isku arkayaan, waxa ay 2-1 ay kaga soo badisay West Ham. Tottenham kuma guuleysanin koobkan tan iyo 2008, markaas oo 2-1 ay kaga badiyeen Chelsea kadib goolal ay u kala dhaliyeen ciyaaryahanadooda Dimitri Berbatov iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Jonathan Woodgate. Guud ahaan daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeena Subax Wanagsan oo aad kala socoteen TV-ga Caalamiga Kalsan Studio Muqdisho. Tan iyo kulanka dambe barnaamijka mid la aynaa bahdi Subax Wanagsan oo idinku dhaafaysa. Isma dhaafno.